waxaad nagala socotaa waa SBS Somali. Gobolka New South Wales bishan 14-keeda waa bisha September 14-keeda oo maalin Sabtiya ku aadan waxaa laga qaban doonaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidaad wararkaba ku maqlayseen, xisbiga Liberaalka ee gobolkaasi ayaa ku guuldareystay baa la yiri in markaasi uu magacaabo musharaxiin badan oo uga qaybgeli lahaa tartankaasi. Haddaba waxaa ka qaybgalaya tartamadaasi doorashada gola deegaanada magaalada Sydney maxamed daahir xasan, oo ah nin dhallinyara oo Soomaaliya oo gaar ahaan waxa uu ka qaybgalayaa tartanka ama doorashada gola deegaanka Cumberland oo ay ku yaalaan xaafado ay ka mid yihiin Oban iyo Granville oo Soomaali badani ay degan yihiin. Maxamed daahir xasan oo khadka telefoonka ee magaalada Sydney igu waramay ayaan marka hore weydiiyey bal waxa uu doonayo iyo qofka uu yahay isagu inuu nooga waramo. Waxaan u yiri, maxamed xasan waa mid ka mid a dadka u sharaxan doorashada sanadkan 2024 ee golaha deegaanka ee ka dhacaysa gobolka New South Wales, gaar ahaan magaalada Sydney, xaafada ama councilka la yirahda Cumberland City Council. Way hoos yimaadaan xaafadaha Oban, Lidcam, Regensburg iyo Brela. Waa qof dhallinyaro ah, hamigiisu yahay inuu bulshada wax u qabto dadka dhallinyarada ah iyo dadka soo galootiga ah ee waddankan ku cusaybka ah. Shaqooyinka iyo councilka waxay qabtaan aysan aqoonin uu ka caawiyo inay wax ka bartaan. Marka maxamed waa qof caynkaas ah. Waa gartay. Marka hawsha hadda aad u tartamaysid ama golaha deegaanku hawlihiisa ugu badan ay u qabta muxuu yahay? Golaha deegaanka dowladdu waxay leedahay, dowladaha federaalka ee adduunka ka jira waxay leeyihiin 3 laamood oo ah federal, state iyo golaha deegaanka. Shaqada ugu ballaaran waxaa laga qabtaa waxa weeyaan golaha deegaanka. Tusaale ahaan, wadooyinka, baagiyada meesha dadka dhalinyarada iskugu imaadaan ay ku ciyaaraan ama caruurta la keenaba, iyo sidoo kale ta xafladaha yar ee la iskugu keenayo. Waddankan markaad eegtid waxaa ka jirto diversity ama isdhexgal bulsho. Marka councilku waxa uu qayb weyn ka yahay diversity-gaas, waddankan uu aadku yacni u rajeynayo inuu helo dad isku duuban oo diversity ah. Marka councilka wuxuu qabtaa shaqooyinka kala duwan ee laga oo qaybta hoose ka imaanayo. Waa garta. Marka adiga arrimaha ugu waaweyn oo aad ku ololeynaysid oo aad dadka rabtid inay kuugu codeeyaan maxay yihiin? Xaqiiqdii sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray deegaanada aan degannahna, gaar ahaan qaybta la yirahda Western Sydney oo ay dadka soo galootiga ah degan yihiin, in aysan helin qof codkooda u noqda. Dadka deegaanka waxay u baahan yihiin qof mateli karta ayaga ka yimiday. Waxay doonayaan qof yacni shacabka codkiisa gaarsiin kara councilka ama meelaha kale la iska soo doorto. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay xisbiyada waaweynka ah inay albaabada ka xirteen markii ay doorashada dhammaatay. Marka aniga waxa ugu weyn ee aan shacabka u ballan qaaday haddii la doortaba waxay tahay inaan codkiina noqon doono strong voice, waxa la yiraahdo cod adeeg ah oo shacabka matalayo, oo aanan matalinin xisbi ayaa noqonaya insha allah haddii aan fursadan markaan helo. Waa garta. Marka musharax madax bannaan oo aan ka tirsanayn xisbiyada waaweyn baa tahay yaa ugu badan oo kula tartamaya? Waxaa ila tartamayo xisbiyada waaweynka waddanka ka jira. Labada xisbiya ugu caansan ee waddankan laga yaqaano waa Labourka iyo Liberalka. Sidoo kale waxaa tartamaya xisbiya kale oo dadka deegaanka ay abuurteen, laakiin dhanka xisbiyada waaweynka u janjeera. Waxaad u malaysaa xisbiyadan xataa kuwa yar ee tartamay inay yihiin kuwa keliya caawinaya xisbiyadan waaweynka ah. Marka aniga waxaan ahay qof shacabka ka yimiday, raba inuu shacabka u shaqeeyo, codka shacabka inuu noqdo doonayo. Waa garta. Marka markaad shacabka leedahay, ma waxaad ula jeedaa bulshooyinka adigu aad ka soo jeedido soo galootiga ama Soomaalida ama Afrikaanka baad si gaara u matalaysaa mise bulshada meesha degan oo dhan? Dadka aan ka soo jeeda ee soo galootiga ah ama Islaamka qayb weyn bay ka yihiin, laakiin xaafada dadka degan waxaan wada nahnay dad wada degan, waxaan ahnay daris, ayaga ayaan rabaa inaan u shaqeeyo u adeego. Markaad eegtid xaafadan aan ka tirsanmayo waxaa ku yaalo meelaha ugu caansan waddankan ee soo galootiga ay leeyihiin. Tusaale ahaan, masaajidka waxaa la yirahdaa waa masaajidka ugu weyn ee ku yaala waddankan ee la yirahda Gallipoli Mosque, xaafadan aan ka tirsanmayo ayuu ku yaala. Marka masaajidka iyo deegaanada kaleeta ee dadka soo galootiga leeyahay ee ha noqdaan meelaha lagu cibaadaysto ayaan aniga ka yimiday. Dadkaasan waxaan rabaa inaan u adeego, aan codkooda naqdaba.
waagartay doorashooyinka Australia waxaa lagu yaqaanaa in la isxudxuto oo xildhibaanada ama xisbiyada kala duwan ay isticmaalaan wax preferenceiga la yiraahdo doorbidid oo hadii adigu codka hore aad weydid kan labaad ama kan saddexaad isiiya nidaam noocaas ama ku shaqaynaysa adigu ma sii jiraan xisbiyo ama dad kaloo aad sidaas isu kaashanaysaan? Doorashadu horta waqtiga doorashada lagu jiro waa waqti kooban, dadka siyaasiyiinta ayaga cadow isku maahan, waxa siyaasiyiinta yihiin waxa weeyaan shaqada la qabanaya sida loo qabanayo ay kala fikir duwan yihiin. Xaqiiqdii codkaada markii lagu codeeyo codkaas inaad khasaareysid ma doonaysid, waana sababta loo isticmaalo preference waddankan. Hadda waxaan yacni maahin ka hordhacaya, laakiin xisbiyada waddankan ka jiro waxaan diyaar u lahaa inaan la fadhiisto, waa la fadhiistay, haddana preferencigana wuu diyaarsan yahay. Laakiin goolku wuxuu yahay haddii aan aniga la idooran waayo oo aan codka heli waayo, waxaan doonayaa qof ummaddan matali gasho oo codkooda dhegaysan karta. Mana doonayo dad todobadii sane ee lasoo dhaafayay councilkan cuseebka ee Cumberland la yiraahdo hogaaminaye oo dadkii albaabada ka xirta ma doonayo. Marka waxaan doonayaa qof cusayb ah oo dadkan wax u qaban kara. Marka preferencigaas maashaallah wuu jiraa, yacni waana la yeeshay xisbiyo. Waa gartay, Soomaalidu waqti badan bay deganayd magaalada Sydney, kumanaan qof baa deganaa. Markii ugu horreeyaan isleeyahay qof Soomaali ka soo jeeda uu jaga noocaas kale u tirto, maxaa kugu dhaliyay in dhalinyarahaa tahay waddanka waqtigaad joogtid kolayba ma aqaan, laakiin in af Soomaali si fiican ugu hadlayo, Soomaali ka yimid baa tahay, maxaa kugu dhaliyay? Wallaahi xasan, horta waqtigaa waddankan jooga aad u kooban yahay, waxayna noqotay wax shoog ah qof dhalinyaro ah waddankan wax badan aanan joogin uu intuu baxo doorashadan uu ka qayb qaato. Aniga councilka saddexdii sane ee lasoo dhaafay waxaan ka tirsanaa advisoryada qeybaha kala duwan, aan ka tirsanaa sidoo kale xisbiyada ugu majaha waaweynka ayaan ka tirsanaa oo aan olayaashooda ka qayb qaadanayay. Marka waxa igu dhaliyay waxay tahay horta qof dhalinyaro ah inuu isu soo saari karo waddankan. Maalinkaa sharciga ka qaadatid oo aad muwaadin noqotid, waxaad xaq u leedahay inaad wax dooratid, in lagu doorto. Haddii aad leedahid fikir ama wax aad waddankan ku hogaamin kartidna cid kuu diideysa ma laha. Marka taasaa igu dhalisay inaan ahay qof dhalinyaro ah waddankan uusan lahayn limit ama wax kaa xadidaya inaad dadkaada matashid. Waa gartay, intaad ololaha waday hadda dadkaad la hadashay oo ama Soomaalida ama Soomaalidaan ahayn, falcelintoodii maxay ahayd markaad ku tiraahdid waxaan u taaganahay kursigan golaha deegaanka? Wallaahi Soomaalida maasha allah aad bay iisoo dhaweeyeen. Gacan qabad ugu weyn waxaan ka helay Soomaalida iyo walaalaheena qarbeed ee halkan degan iyo guud ahaanba muslimiinta kama reebno dadka kale ee deegaanka nala degan ee Asian-ka ah. Dadka halkan degan boqolkiiba 38 waa dadka ka yimid South Asian, meesha la yiraahdo Korea ama China. Marka dadka aad bay u soo dhaweeyeen, waxay doonayaan qof xaafada degan, qofka deegaanka degan oo dadkan mateli karto oo dhibkooda dareemi karto. Marka soo dhaweyn aad u fiican kala kulmo maasha allah. Waa garta Maxamed, marka gola deegaankaas imisa qaybood ama imisa qof baa la rabaa inay soo galaan? Qaybta adigu aad ku tartamaysidse imisa dadaa degan, imisa boqolkiibaase lagaa rabaa inaad heshid si aad u guuleystid? Marka deegaankan halkan aan ka tartamayo councilka waxaa la yiraahdaa Cumberland Council, waxaa degan dadku tiradoodu ku dhan tahay 250,000. Laakiin aniga qaybtaan ka tartamayo waxaa degan dad gaaray ilaa 25,000. qof inuu soo baxo 3 kursi ayaa tartamaysa, qof inuu soo baxna waxaa laga doonayaa ilaa 6,000 cod. Marka hadda gruub ayaan ku tartamaynaa aniga iyo 2 kale oo siyaasiin ah oo ka yimiday ama heritage-kooda uu yahay China. Marka rajada aad u wanaagsan tahay inaan fursadan heli karo. Soomaalida waddan magaalkan waxay degan tahay Cumberland, badankooda Cumberland ay degan tahay, Auburn, Granville iyo Auburn waa xaafada isku dhow, Maryland, Regensburg, Guildford, dhammaantoodsay degan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya haday tahay kuwa joogan magaalada Sydney ama gobolka New South Wales ama guud ahaanba waddanka meel kasta ee tahay, waxaan ka codsanayaa in ay tartanka ka qayb qaataan. Haddii ay ayaga tartamayaan ama haday codeynayaan, inay helaan masalad dab ah oo ayaga codkooda lagu soo baxo, inuusan codkooda noqon cod lagu soo baxo kadib laga aamuso. Waxaan rajeynayaa insha allah bisha 10-aad inay doorasho ka dhici doonto gobolka Victoria. Waxaan rajeynayaa inaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed asalkoodu Soomaali yahay oo ka tartamayso oo doorashada qayb ka noqoto, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waxaa ku jirta cabsi ay dowladnimada ka baqayaan, yacni cabsi weynaa ka jirto. Marka waxaan doonaynaa inaan ka bixino cabsidaas, in dowladda laga mid noqon karo, in dadka la mateli karo.
marka sidaasan ugu baaqaya dadka Soomaalida ee degsanaya ee wadankan jooga. Waa garta cabsidaas aad sheegtay maxaa keenay wad isleedahay maxaa keenay in dadku ka cabsadaan inay siyaasada galaan? Waxaan ka imina anaga wadamo wadankeena hooyo ee Soomaaliya iyo wadamada kale ee dariska ah oo dawladdu ay tahay mid dadka dhibaataysa ama wax lagu dhibaatayo marka cabsi weyn ka jirto. Intan ollaha doorashada waday dad badan waxa aan arkay dhahayaan war hadii aad waxan ku guuleysan weysaa ama shaqo la'aan kugu dhacda dadka su'aal ka keenayaan inaan xataa aniga xisbiyo kale oo cadaan oo istiriina ay gaal iga riixayaan cabsi weyn umada ka jirto sababtoo ah dawladnimada iyo in qofka la dooran karo in wax dooran karo dadka kumaysan soo barbaaray marka waa wax nagu cusayb ah kaasi wuxuu ahaa Maxamed Daahir Xasan oo ka qayb qaadanaya doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka New South Wales. Like us, la wadaag, wax ka dheh, lana soco barta Facebook-ka ee SBS Somali.